البانتي معايا انت على بال حالي درين باش شلو دينا شلو سلام على وكانكيس سلام على وكانكيس halkan ciidamadu ay galaabaxayaan ee ay isku dilayaan isla markaasna xabadu ay ka dhacayso dadka meedadka ahina ay dhex yaalaan waa magaalo lagu magacaabo Fardalaaye oo hoos taga gobolka ka tirsan gobolka Doolo nimanka kooxaha hubantaa waxay sameeyeen xalay dhanka galbeedka ee beeraha Barjiclo ayay weerar ku qaadeen weerarkaas laba wiil oo xoolo raacata xoolo dhaqata ah oo walaal ah ayay ku dileen beelaha Habarjiclo saaka waxay sameeyeen maanta duhurkii 12:00 subaxnimo amaba 5 saac ee maalinimo yaa horey bay yiraahdeen nimankani duhur baan anagu wax weerarna bay yiraahdeen 12:00 subaxnimo ayay magaalada dagaal ku galeen meeshana xabadu ka socoto waa Fardalaaye السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سودا وذا صاحب بيال الحل كاستويد انتهاي هي ميل كاستاه او مغال كي يقول انك سوى قاري برنامج كاننا وبرنامج كي لباد وحانا ينو كولا فاقوري دونا داقا الله يسكدو بدا عيا مبا كهول عيا قبل كدولوه تقدير كونفور بري يسيدو كالي قيبا كميدا قبل كسنك وحالدها أدن بيي أفر إيا اللواتنكي ساعدود إحادك سومالي لان إيا الدولة ديغانك سومالي استيت غارهان ديغان دا غارهان ديغان مدى هوس تاقاها قبل كدولوه إذا مدى SSB بيرها هبرج على إيا وحاي لوريغين ديغان لغو مقعابوه فردالا يسيدو كالي وحاد دقال كاسي كودن تاي ilaa iyo dhowr qof sida la xaqiijiyay sidoo kale wararka ayaa waxa intaas ku darayaan in magaalooyin la gubay Turkiga oo looga awood batay dagaalka gobolka geeska Afrika waa sida ay falanqeeyayaasha siyaasadda iyo waliba saxafiyiin Turkiga ah ay sheegayaan qodobada sayn isku taagi doona daqiiqadahan soo dhawada saaxiibaya galabta waxa dhacday dood aad u ballaaran ayaa dhacday telefishinka RTR ee laga leeyahay dalka Turkiga wariyeyaal ayaa is wajahay inkasta oo guud ahaan saxafiyiintaas falanqeeyayaasha ay isku hal meel ka jeedeen oo dhanka dawladda Turkiga ah ay guud ahaan amaba dhalashahaanba ka soo jeedeen amaba u janjeereenba haddana waxa ay banaanka soo dhigtay doodaasi iyada ahee in guud ahaan dalka Turkiga lagaga awood roonaaday amaba lagaga awood batay dagaalka diblomaasiyadeed ee ka socda gobolka geeska Afrika isla markaasna u dhaxeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Soomaaliland oo iyadu ah u bucda loolanka amaba barta loolanku ka bilowday isla markaasna u dul taagan yahay waxa ay saxafiyiintaas iyaga ah sheegeen ugu horeyn horta Turkigu markii uu horeysay in uu arrimaha geeska Afrika uu iska dhigay mid dhexdhexaad ah balse mar dhexe uu dhiiqada dhex fadhiistay khilaafaadka bartanka u tegey Erdogan iyo Abiy Ahmedna ay isku meel ay noqdeen amaba ay noqdeen niman khilaafaadka qayb ka ah ugu horreyntii dalka Turkigu fadhigii koowaad iyo fadhigii labaad ee wadahadaladii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ee federaalka ah u dhaxeeyay oo laba dhinac iyo Turkiga oo dhexdhexaadinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan ayaa dhacay wixii xilligaasi ka dambeeyay markii uu wadahadalkii burburay wajigii labaad ee wadahadaladii lagu galayay Ankara waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya
isla saacadihii wada hadalkaasi uu burburay ba ay madaxdi ugu sareysay ee wada hadalkaasi ka qayb galay isku shubeen guud ahaan dalka masar waxayna ka degeen madaxdaas iyo kuwa kale oo ka soo duulay magaalada muqdisho ugu sareeyay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay iska xaadiriyeen magaalada qaahira ee dalka masar halkaas oo ay ku saxeexeen heshiis loogu magac daray heshiiska difaaca iskaashiga difaaca badda soomaali haddaba wixii markaa ka dambeeyey turkigu isaguna maradu la baxay waa sida ay ku falanqeeyeen saxafiyiinta ka soo jeeda dalka turkiga turkigu wuxuu saxeexay isaguna heshiiska heshiiskii ku xigay oo ahaa heshiiska difaaca badda soomaaliya iyo khayraadka shidaalka sababtoo ah turkigu waxa uu ahaa xilliga wixii ka horreeyey dhexdhexaadiye u dhex ah dhinacyada darafyada saddexda ah amaba labada ah wixii ka dambeeyey xilligaas sida ay ku warrameen saxafiyiinta reer turkiya ama turkiya u dhashay wakaaladda wararka ee RT waxa ay sheegeen in uu hoos u dhacay maqaamka geeska afrika uu ku lahaa madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo isagu ahaa ninka ugu sarreeya ee ugu sumcadda badan gobolka geeska afrika xilligaas wixii ka horreeyay sidoo kale saaxiibayaal gobolka doolo dagaalo lagu hoobtay ayaa ka dhacay qabaailka ayaa toos isu weeraray reer guuraaga ayaa isku duulay waxyaalihii in badan dadku ay ka digayeen ayaa dhacay 8:40 saacadood ee lasoo dhaafay kadib kooxaha huwantaahay ay weerar ku qaadeen deegaanka coodan la duleedkiisa islamarkaasna ay ku dileen laba wiil oo sida la sheegay wada dhashay amaba walaalo ah oo xoolo dhaqataa halkaas dilkaasi xalay dhacay wixii ka dambeeyey duulaan saf ballaadhan ah ayaa deegaamadaasi ka dhacay sida aad muuqaalka ku soo aragteenba halkan ciidamadu ay gaalaabaxayaan ee ay isku dilayaan isla markaasna xabaddu ay ka dhacaso dadka meydadka ahina ay dhex yaalaan waa magaalo lagu magacaabo Fardalaaye oo hoos taga gobolka ka tirsan gobolka Doolo haddaba nimanka kooxaha hubantaha waxay sameeyeen xalay dhanka galbeedka ee beeraha Habarjeclo ayay weerar ku qaadeen weerarkaas laba wiil oo xoolo raacata ah xoolo dhaqata ah oo walaalo ah ayay ku dileen beelaha Habarjeclo saaka waxay sameeyeen maanta duhurkii 12:00 subaxnimo amaba 5 saac ee maalinnimo yaa horey bay u yiraahdeen de nimankani duhur baanu anagu wax weerarnaa bay yiraahdeen waa nimankaas Habarjeclo 12:00 subaxnimo ayay magaalada dagaal ku galeen meeshana xabadu ka socota waa Fardalaaye guud ahaan wararka ayaa xaqiijinaya ugu yaraan 3 qof oo dhimasho ah halka ilaa iyo 4 kalena ay dhaawac soo kala gaadheen amaba soo gaadheen magaaladan amaba meesha deegaanka lagu magacaabo Fardalaaye oo dagaalku gudihiisa uu ka dhacay ayaanay ciidamada SSB xoogaga SSB wax sida ay wararku noo sheegeen wax iska caabin aanay kala kulmin sidoo kale maadaama wararku waxay sheegayaan maadaama dhanka dowlad deegaanka ee galbeed ay xisaabsan tahay amaba xadka ay xisaabsan tahay magaalada Fardalaaye halkaasi xoogaga SSC khaatuma amaba kooxaha huwanta ah wax ciidamaahi uma joogin balse kooxo halkaasi ka soo gaada tagay ayaa sida ay wararku xaqiijinayaan ku dhintay iska horimaadka halkaa ka dhacay sidoo kale wararka qaarkood ayaa waxa ay tibaaxayaan in ilaa iyo 5 qof ay dhimashadu gaadhay halka wararku ay ku sii darayaan in guud ahaan magaalada Fardalaaye dagaal kadib iyo dhimasho kadib la gubay gebi ahaanteedba amaba
إذا ماذا SSB أي دبغبت سيئة سيدي كدعدي ديجا مهرة أو كوحا هو انتهى قعنته ولقى برنامج كان أنا يمد كلا ساحب يا أنت نسكوس أنا غدا أنا وحنا ذكرت جنا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.